wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta soomaalila mudane cabdiraxmaan cabdulaahi faarax guri barwaaqo ayaa dhakhtarka gargaar ee magaalada hargeysa ku booqday fanaanada caanka ee saare axmed jaamac oo xaalad caafimaad la soo daraystay u jeefta dhakhtarkaasi waxaana ahaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta soomaalilan ku wehelinayay booqashadan ugu tegay fanaanada caanka xubno ka mid a agaasimo waaxidyada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta soomaalilan waxaana xaaladeeda caafimaad ka waraysteen dhakhaatiirta gacanta ku haya iyagoo u sheegay wasiirka in xaaladeeda caafimaad ay markii hore ay xumeed balse iminka ay ka sooraynayso dhaktar saleeban cabdi guuleed oo ka mid a dhakhaatiirta gacanta ku haya xaaladda caafimaad ee fanaanada caanka ee saare axmed jaamac ayaa ka warramaya xaaladda aanu kula kulannay waxay ahayd emergensiga iyadoo taalla oo aan cidina la socon baan random ula kulmay anigoo qof eegaya markaan wejigeedii baan gartay runtii aad baan xaaladay ku sugan tahay oo iyadoo aada u daciifa jilicsan intaas hoose qaarka dambe barid agteed u dheecaan ka buuxo nabarkii waan ka banaynay waan ka sifaynay subaxii baan la kulanay isla galabnimadii baan u samaynay iminkana dheymo maalintii laba goor saddex goor in la dhayo macaankana dhakhtar kalaa daweeya anaguna dheymihii iyo wixii baan u samaynaa waxay u baahantay runtii caawimo aada u badan iyo haddii meel kale la geyn karo waayo markuu qofku dhinto xabaashu maynu ka dul hadallaa mogti xanuunkeedu xitaa waktu ku bogsanaya la garanay meeshuu kaga yaallo waqti dheer buu qaadan karaa taasaa markii farqigii soo xadaynaysa laakiin waxtarkii koowaad ee u horreeyay way heshay waxay u baahan tahay intan kasii badan dhaktar saleeban cabdi guuleed waxa uu intaasi ku daray islamarkaasina baaq u diray bulshada reer somalilan isagoo ugu baaqay in xaaladda caafimaad ee saare axmed jaamac laga warhayo wallaahi bulshada waxaan ugu baaqayaa bulshada soomaaliyeed oo dhan inay caawiyaan qofku intuu nool yahay buu caawimada u baahan yahay hadhow tacsii iyo wax laysku diraa waxay u taraysoo badani ma jirto maanta waxay uga baahi badan tahay ma jirin aada loo caawiya u baahan tahay oo caafimaadkeeda lagu dadaalo intaasi kadib wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta soomaalilan mudane cabdiraxmaan cabdulaahi faarax guri barwaaqo ayaa sheegay in xukuumadda soomaalilan iyo wasaaradda warfaafintu ay ka warhayaan xaaladda fanaanada caanka ah ee saare axmed jaamac islamarkaasina ay ka mid tahay haldoorka fanka saaka waxaanu booqashoan ugu tagnay saare axmed jaamac fanaanada weyn ee caanka ah ee ay soomaalo dhamm wada taqaano gaar ahaan reer somalilan oo xanuunsanaysa kuna jirta dhakhtarka gargaar ee magaalada hargeysa runtii caafimaadkeedu maanta uu fiicnaa sababta aan usoo booqanay waxayd iyada oo dadka iyo dalka qofku qaayo weyn sidaas daraaddeed aada bay caafimaadkeedu maanta u fiicnaa qaliin baa lagu sameeyey annaga gaar ahaan wasaaradda warfaafinta qiimo gaara ayay noogu leedahay islamar ahaantaana xaaladeeda caafimaad si gaara ayaanu u eegaynaa xukuumadda soomaalilan lafteeduna sidaasi leedba iyaduna isha ugu haysaa xaaladeeda waa cabdiqaadir cabdulaahi nuur iyo cawl cabdi kaahin telefishinka qaranka soomaalilan hargeysa